waqtigaana waxa laga yaabaa in Soomaaliland iyo Soomaaliya inta isku timaadaan Soomaali wada noqoto xaashaalilla Soomaaliland aan kamida waxaan ku leenahay aqalka sare 12 kursi baan ku leenahay aqalka sare golaha shacabkana waxaan ku leenahay 45 xubnood intiiba way joogeen inta maanta aan xataa annaga dadka maqanina kuma jirin inta aan sixisay ayaanu ahayn maasha Allah maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalin guuluus oo yata ummadda Soomaaliyeed waa maalin dalkeennu yeeshay dastuur bilowgiisii 4 cutub ee u horreysay ayaa waxa lagu ansixiyay cod aqlabiyad leh 5 jeer baa loo codeeyay cutub baa la raseeyay kadibna 4 cutub ayaa loo wada codeeyay 254 mudan ayaa loo labada aqala ayaa codeeyay waad arkayseen waa la kala codeeyay golaha aqalka sare 42 oo ahaa wax diiday ma la way bixiyeen annagu 214 ahayn wax diiday ma la waan codeyn taana waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed in diilo maantana waxay dib ugu soo noqotay shacabka Soomaaliyeed oo aanan 6 sano ku dhawaad doorasho qof iyo cod sameynin ayaa dalku gacantooda ku soo noqonayaan guusha Ilaahay kasoo waxa iskale oo suurtageliyay oo u dadaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidullah mudane xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay soomaalina walaalayaalow aana jiil canba canbuu bidaaye nin walaba maalintaadaad helaysaay maalintaad doonayseen madaxnimadana waad wada ballan qaadeen dastuurka wax laga qabteen hadduu nasiib u yeeshay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa walaalkiina garab joogsada berri baad helaysiin xilkuna waa meerto xildhibaane su'aalo badan ayaa dul hoganaya madaxdii hore sidaad ka warqabtid qoraallo kala duwan ay soo saareen oo ay u sheegayaan in Soomaaliland aanay qayb ka ahayn dastuurkan iyo sidoo kale Puntland oo qodobada ama cutubka 4aad laga soo qaatay shirkii madasha madatashiga Puntland aysan qayb ka ahayn bal sidee dastuurkan uu kaga dhaqangelaya deegaanadaas Soomaaliland iyo Puntland xaashaalilla Soomaaliland aan ka mid ah waxaan ku leenahay aqalka sare 12 kursi baanu ku leenahay aqalka sare golaha shacabkana waxaan ku leenahay 45 xubnood intiiba way joogeen inta maanta aan xataa annaga dadka maqanina kuma jirin inta aan sixisay ayaanu ahayn annagana wakiilka Soomaaliland Puntland sidoo kale ayaa loo joogaa ayaga aan sixiyey Soomaaliya 275 xildhibaane golaha shacabka iyo 54 sanatar ee Soomaaliyeed ayaa matala golayaasha ayaa iska lahaa codaynta waanaanu ku ansixinay gobolladayadiina waxaan leenahay annagaa ansixinay annagaana qaadanay nagu qaatay madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan deegaanada Soomaaliland sidee shacabkaasi raba in ay iyagana ay ka mid noqdaan inay codkooda ku doortaan madaxweynaha sidee ugu dhici doonto insha Allah way imanaysaayo waqtiga hadda la dooranayo madaxweyne uu noo fadhiya madaxweyne xasan sheekh baa imika noo jooga waqtigeegiina maba dhowa waqtigaana waxa laga yaabaa in Soomaaliland iyo Soomaaliya inta isku timaadaan Soomaali wada noqoto oo cod kala wada qaado kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet